haddaba daawade maadooyinkan aan soo sheegay waxaad ku baran kartaa amin ama waqti kooban waxa kale oo aad si xor ah u helaysaa ama baad si bilaash ah u helaysaa dhammaan buugta heerarka kala duwan ee aad isu diiwaan geliso aan kuugu daree waxa kale oo aad isu diiwaan gelin kartaa si bilaash ah haddaba ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah Aqoonsoor Online Academy waa akaademiyad laga helo laba wax oo ay adag tahay in la isla helo tacliin tayo sare leh isla markaana si fudud loo heli karo ama la awoodi karo maadooyinka ka baxa Aqoonsoor Online Academy waxay leeyihiin dhammaan kaabayaasha loogu baahan yahay in muddo kooban lagu kasbado xirfad ama aqoon cusub maadooyinka ka baxa Aqoonsoor Online Academy waxay isugu jiraan afafka Carabiga Ingiriisida maadada xisaabta iyo computer barashada afka Ingiriisiga barashada afka Ingiriisigu waxa uu ku saleysan yahay manhajka hodanka ee side by side English waxaan u qaybsan yahay saddex heer oo kala sareeya heerka koowaad oo lagu baran doono dhammaan weeraha iyo ereyada loo isticmaalo wada hadalka maalinlaha heerka labaad oo lagu baran doono dhisidda xirfadaha qoraalka iyo akhriska waxa kale oo heerkan lagu baran doonaa kobcinta iyo kordhinta luqadda Ingiriisiga fahamka muuqaalada iyo hadallada luqadda Ingiriisida iyo guud ahaanba kobcinta heerkaaga luqadda Ingiriisiga heerka saddexaad oo ah bar intermediate waxa lagu baran doonaa luqadda looga baahan yahay collegeska jaamacadaha iyo goobaha shaqada marka aad dhamaystirato heerkan waxaad awoodi doontaa qoridda qoraalada kala duwan ee ay ka mid yihiin waraaqaha cilmi baadhisyada codsiyada shaqada reportiska iyo dhammaanba qoraalada kala duwan ee luqadda Ingiriisida waxaad kaloo awoodi doontaa inaad si heer sare ah u dhisto qaab qoraalkaaga iyo naxwaha luqadda Ingiriisida barashada Ingiriisida waxaa sidoo kale diyaar ah kooras gaar ah oo loogu talagalay barashada naxwaha luqadda Ingiriisida iyo qaab dhismeedka weeraha Ingiriisida kooraskan oo ah English grammar ayaad isagana si gaar ah ugu biiri kartaa amaba isu diiwaan gelin kartaa oo aad ku horumarin kartaa naxwaha luqadda Ingiriisida barashada afka Carabiga waxa kale oo si heer sare ah oo xiiso leh loo baran doonaa afka Carabiga barashada af Carabigu waxay u qaybsan tahay saddex heer oo kala sareeya si loo kaafiyo baahiyaadka kala duwan ee bulshada u ooman barashada afkan hodanka buugta lagu qaadan doono heerarkan kala duwan ee barashada af Carabiga waxay ku saleysan yihiin manhaj ay diyaariyeen qaar ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Sacuudiga heerka koowaad waxaa lagu baran doonaa asaaska iyo seeska luqadda Carabiga halka heerka labaadna lagu baran doono wada sheekaysiyada iyo luqadda sida maalinlaha ah loo isticmaalo heerka u dambeeya ee saddexaadna waxaa lagu baran doonaa urinta sheekooyinka iyo qoridda maqaalada af Carabiga qaybtani waxay si gaar ah xoog u saari doontaa barashada luqadda saxaafadda waa fursad qaali ah oo aad ku baran karto afka Carabiga oo aad hanan karto buug si heer sare ah loo diyaariyay oo leh dhammaan qaababka wax loo fahmo isla markaana aad ku kasban karto muuqaalo lagu sharaxayo buugtaasi oo aad haysan karto weligaaba isla markaana aad daalacan karto markasta oo aad u baahato ka faa'iideyso fursaddaasi waxaa kale oo aqoonsoor ka baxa maadada xisaabta oo si heer sare ah loo dhigo laguna saleeyay manhajta caalamiga ah ee Oxford International Primary Maths iyo International Mathematics for the Middle East barashada xisaabtu waxay u qaybsan tahay heerar kala sareeya waxaa ka mid ah heerka koowaad oo ah Basic Mathematics heerkan waxaa laga bilaabayaa xisaabta meel hoose
sida xisaabfalka iyo jajabyada waxaana lagu baran doonaa dhammaan qaybaha loogu baahan yahay barashada aasaaska xisaabta sidoo kale waxaa jira heer lagu baranayo xisaabta algebrada iyo biri algebrada koorasadan waxaa lagu baran doonaa xisaabta algebrada la xiriidha ee ku jirta heerarka Fogaanka 2ga 3ga iyo 4ga waxaa loogu talagalay inuu ardaygu hal mar kaga bogto mawduucyada isla xiriidha ee ku jira dhammaan xisaabta dugsiyada sare waxaanu hordhac u yahay kooraskanu tiro koorasya oo aan ugu talagalay si mawduuciya ugu koobno dhammaan xisaabta dugsiyada sare ku jirta waana fursad qaali ah oo ardaygu uga faa'iideysan karo si uu isugu xiro aqoontiisa xisaabta looga soo bilaabayo heer hoose ilaa heerka dugsiyada sare waxaa kale oo intaa dheer oo aqoonsoor diyaar ku ah barashada cilmiga kombiyuutarka oo lagu baran doono xirfadaha iyo programyada sida joogtada ah loo adeegsado xirfadaha la baran doono waxaa ka mid ah diyaarinta dokumentiyada iyo xisaabaadka waxaana lagu isticmaali doonaa oo lagu baran doonaa programyada Microsoft Office waxaa ka faa'iideysan kara qof kasta oo raba inuu kor u qaado xirfadiisaas amaba jecel ku shaqaynta barnaamijyada kala duwan kooraska kombiyuutarka isagana waxaa loo dhigi doonaa si casri ah macallimiin khibrad iyo aqoon sare leh ayaa ku hawlan diyaarinta amaba soo gudbinta aqoon iyo koorasyo cusub oo bulshada faa'iido weyn u leh mar walba ka warhay koorasyada cusub ee aanu soo bandhigi doono haddaba daawade maadooyinkan aan soo sheegay waxaad ku baran kartaa amin ama waqti kooban waxa kale oo aad si xor ah u helaysaa ama aad si bilaash ah u helaysaa dhammaan buugta heerarka kala duwan ee aad isu diiwaan geliso aan kuugu daree waxaa kale oo aad isu diiwaan gelin kartaa si bilaash ah haddaba ka faa'iideyso fursaddan qaaliga ah